Muuqaalkan markaad daawato kadib waxa laga yaabaa in aragtidaadu ay isbeddesho, kalsoonida dadka aad ku kalsoonaanaysana ay yaraan karto. Waxaana islaantan oo lagu magacaabo Anita Shirqooley, nin ay isgaranayeen waqti ku siman muddo 20 sana, goobo ganacsiyo isku dhowyay lahaayeen, macmiil aad u fog yay ahaayeen oo isgaranayeen. Waa uu shirqoolay, qaabka uu u shirqoolana waxa ay ahayd in uu ku ballamiyay xaafaddiisa, iyaduna isma lahayn falkaasiti shirqoolka waa uu ku geysan doonaa. Ninkaana bahalnimadiisa iyadoo qoyska ay og yihiin waxa uu sii sameeyey in 3 maalin ka hor guriga hortiisa uu degan yahay uu ka diyaarsado god dheer ilaa 10 feet gaarayo. Meydkeeda islaanta waa uu qabtay, waa uu jarjaray, 6 bac ayuu u kala qaybiyey, 5 bac oo ka mid ah oo bacahaasiti boorsooyinkan balastiga ayuu ku riday meydkeeda in marka 6 xubnood u kala jarjaray. Kan lixaadna waxa uu sii raaciyey uu ku daray dharkeeda. Boolisku muddo ay ku jahwareersanaayeenna waxa ay noqotay in ugu dambayn ay ka soo helaan meydka dhulka hoostiisa oo ninkan xaaskiisa marka ay soo qabteen in ay u tilmaamtay guriga hortiisa ay ku tiri meydka halkaan ayuu ku jiraa. Arrintanna waxa ay noqotay in gobolkaasiti Rajasthan in dadka halkaasiti xaafad lagu magacaabo Gangana degan ay aad arrintaniti uga argagaxaan maadaama ninkan aysan ka filaynin ilaa heerkaasiti bahalnimada inuu gaari karo. Muuqaalkan waxaan ku faaqidi doonaa ninkani waxyaabaha uu u sameeyey sababta waxyaabahaniti uu u geystay shirqoolka qaabka uu u abaabulay ilaa ugu dambayn sida loo soo qabtay yaa muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Balse intaan u gudagelin muuqaalka mar kale wax ka codsanayna muuqaalkaniti alla garaysiin share garayso haddii aad ka mid yahin baaweynta nagu xirnaan nagu soo birto. Waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay ku dhacday islaantan oo lagu magacaabo Anita, waxaana ay ka dhacday magaalada city lagu magacaabo Jaipur kana tirsan gobolka city Rajasthan ee waddanka city India. Waxaana islaantaniti ahayd dadka deegaanka halka city ku nool iyadoo nolol nooleed qoyskeeda, ninkeeda oo lagu magacaabo Manmohan iyo wiil ayada ay dhashay oo la dhaho Rahul. Islaantan waxa ay ganacsatada halka city ku shaqaysta oo goob ganacsiye lahayd, goob dumarka lagu qurxiyo. Nolosha qoyskanitina sidaas city iska ahayd oo mid iska hagaagsan oo dhibaato badan aysan ku jirin. Maalnimadii 26 Oktoobar 2024 ay ku aadaneed abbaaro 8 saac iyo bar saacadu mar ay tilmaamayso. Islaantan Anita waxa ay samaysay in shaqaalaha goobteeda ka shaqeynayay ku tiri waa aan baxaya meel halkaniti yaan rabaa inaan hawlo ka soo samaysto waa aan soo laabanaya waqtiga city anaga aan maqanahay shaqada hala sii kala wado ku tiri waa ayna baxday. Shaqaalaha shaqadoodii iska sii wateen waqti 3 saac ilaa 4 saac ku siman mar ay ka soo wareegatay islaantan maqnaanshiheedana shaqaalihii goobta ka shaqeynaya waa ay shakiyeen maadaama aysan u baran in islaanta city goobteeda ganacsi waqti inta city la-eg ay ka maqnaato. Qof ka mid ah shaqaalaha ayaa waxay wacday islaanta ninkeeda waxayna ku tiri xaaskaaga waqti saacada ay naga maqan tahay umana baranin in halka city waqti inta city la-eg naga maqnaato bal ku baraarug adiga dhankaaga hadii soo aadan ma ogaan karno sida city fariin ugu fartay. Ninkana maadaama xaaskiisa ay maqan tahay Manmohan ninka la dhaho waxa uu sameeyay in baadigoob uu galo xaaskiisa inuu waco goobihii marka uu isdhiig karo waa ay tii kartaa idil uu baadigoob uu ku sameeyo dadka qaar uu waco waxba natiijo uma soo bixin. Waa uu waayay oo habeenkii ilaa laga gaaro waqti marka inta maalnimada ka dhineed waa uu raadinaya wax warbixinna kama helin xaaskiisa. Habeennimadii waxa uu u sheegay wiilkiisa waxaanu ku dhahay abo hooyadaada waa ay maqan tahay maanta duurkii sida goobteeda ganacsi kaga tagtay waaye waa aan raadiyey aniga waa aan ku daalay sidaas ogow. Wiilkana isaga dhankiisa baadigoob yuu ka sii galay in uu raadin u galo hooyadiis meesha ay ku dambaysaba waa uu ku daalay habeennimadii sida city qoyska isaga hoydeen. Maalnimadii xigtay ee 27 Oktoobar odaygan iyo wiilkiisa waxa ay tageen saldhigga booliska ee magaaladooda ayagoo ku dhahayo islaan yaa naga maqan. Xogtii booliska u dhaafeen booliskuna warbixintii oo idil ay qorteen si baadigoob ay ugu galaan raadin ay ku bilaabeen. Raadinada booliska marka ay sameynayeen waxay noqotay in islaantan taleefankeeda baaritaan ay ku sameeyaan bal meeshii ugu dambeeyay uu ku taarnaa magaalo kale uu tilmaamay. Sidoo kale waxa ay sameeyeen booliska CCTV kamerada ku dhaganeed goobteeda ganacsi qaybta dibadda ee banaanka in ay bal baaritaan ku sameeyaan si ay wax u warbixin ay u helaan islaantaniti meeshii ay ku dambeysay. Waxaana kamerada uu tilmaamtay xilligaasiti islaantaniti oo boorso gacanta ku wadata si caadi qof u socdo ah mooto istaajisatay mootada city raacday
booliskuna waxaa si ay ugu fududaatay islaantan meeshii ay ku dambeysay ay noqotay in mootadaasiti ay nambarkeeda baaritaan ku sameeyaan qof kale si ay u ogaadaan darawalkii ay soo heleen waxaana ay ku dhaheen islaanta city aad qaaday maalintii 26 Oktoobar waxaan doonaynaa goobta aad geysay in aan noo sheegtay boolis ku dhaheen ninka darawalkan wuxuu dhahay magaalo kale yaa aan geeyey oo lagu magacaabo Ganga okay dhaheen booliska warbixintii ka qorteen darawalka waxa ay dib u soo waceen islaanta la weysiin yahay ninkeeda waxayna ku dhaheen magaalada city qof miyaa degan oo idinka idin garanayo ama qaraabo aad tihiin oo kale odaygana wuxuu ku dhahay maya ma garanayo boolisku waxay ku dhaheen qof uun ka xasuuso oo adiga iyo xaaskaaga idin garan karo halka city inuu ku nool yahay odaygu waa uu fikiray waxaan u soo baxay hal qof oo garan kara isaga iyo xaaskiisa waxa uu ku dhahay hal qof yaan garanayaa nin lagu magacaabo Faaruqi oo islaantiina meesha ay ku ganacsato goob ganacsi isagana ku leh boolisku waa ay soo baxeen ninkan ay soo raadiyeen Faaruqi goobtiisa ganacsi waaba ay xiran tahayba oo goob shaqaynaysa ma ahan maadaama ninkan intii dhibaato u geystay goobtiisa ganacsi kuma uusan soo laabaninba booliskuna waxay noqotay in dib ninkii mootaalaha haddana ay ula xiriiraan oo ay ku dhahaan goobta adiga aad geysay noo sheeg waa uu waday guriyuu markaasi geeyey magaaladii uu geeyey ku yaala wuxuu dhahay ninka darawalka booliska halkanaytiyaan keenay aniga islaantii oo maalintii 26 soo qaaday booliska okay way dhaheen gurigii tageen guriguna waxa ay ugu tageen islaanta xaaska ninkanit Faaruqi uu qabay oo lagu magacaabo Cabida iyo 3 caruur oo ay dhaleen boolisku gurigii barbareen waxaana markay ku dhaheen islaanta Sayid Cabida xiligaas maadaama guriga ku sugneed booliska ay dhaheen caawa ninkaaga waxay ugu jawaabtay ninkeyga muddo 3 maalin waa uu maqan yahayba oo 29 bishii markaa ugu dambeysay waayo booliska xiligaas guriga ay tagayaanna waa 31 Oktoobar 2024 ninkan Faaruqna guriga waxa uu ka tagaba 29 Oktoobar waqti ilaa 3 maalin ku siman yuu sii maqan yahaba boolisku waxa markaa ay dhaheen okay ninkaaga tuhunaya soo galay oo baaritaan yaan wadnaa halkaniitin waxa lagu soo tilmaamo raadka annaga baaritaanada aan sameynayna soo galay islaan la weysan yahay yaa gurigiini timaaday iyo boolisku ku dhaheen islaanta xaaska yara waa ay naxday maadaama ay wax ogeed boolisku su'aalihii ku sii badbadiyeen waxay ku dhaheen ninkaaga xaguu aaday waxaana boolisku ay ku adkeeyeen oo ay dhaheen qofkaas la weysan yahay ee aniga aan baadi goobayna halkaniitii ku dambeeyey wax adiga aad ka ogtahay oo caddeena noo sheeg islaantan xaaska ee Cabida ee ninkan la doondoonayo ee baxsaday uu qabo waxa ay ku tiri gabadha city islaanta aniga araadinaysan anita goobta ay ku duugan tahay idin geenayna soo bax gurigii daarada banaanka u soo saartay waxa ku tiri guriga dibadiisa halkaniitii hala qodo meedka halkaniitii ku jira islaanta aniga aad raadinaysan boolisku waxay soo qaateen cagaf dhulkii ilaa 10 fidyo qodeen waxaana halka city ugu tageen 6 bac oo boorsooyin plastic ah oo xubno la jarjaro oo bin aadan ay ku jiraan waa ay soo bixiyeen boolisku waxa markaa ay dhaheen okay haddii sidaanaytii dhan aad u ogtahayba baaritaan dheeriye markaa ku siismay su'aalo kale ay sii weydiiyeen islaanta oo xaaska ninkanaytii la doondoonayay boolisku waxay ku dhaheen maxaa ka ogtahay arrintan ninkanaytii uu sameeyey ninkaaga warbixinta oo idil noo sheegtayaan doonaynaa wixii adiga ogtahay waxay ku dhahday booliska horta arrimahanaytii idil ninkeyga yaa ka dambeeyay in islaantanaytii halkan la keeno la qaarajiyo ujeedada ugu weyn ee ninkeyga uu sameynaya waxay ahayd ninkeyga waxaa lagu lahaa diiman fara badan oo qamaar uu ku galay waxaana lacagaha city si aan u bixino aan isku tusnay islaantan in aan qaarajino dahabka iyada ay wadatana aan gadano lacagta city aan iskaga bixino islaantan Cabida waxa ay tiri ninkeyga waayidii ugu dambeeyaba waxaa jirtay in diiman farqaha la haystay ninkeygana maadaama qamaarka uu ku fooganaay lacaga fara badan iyo halka city ku qasaaray oo waxa lagu yeeshay lacago diiman kor u dhaafay ilaa $16,000 goobtiisa shaqada xitaa waa ay ku adkaatay inuu ku sii shaqaysto maadaama inta badan hore uu uga maqnaayba waxa ay noqotay in ganacsigiisa xitaa uu saameyn ay ku yeelato waxa ay dhahday ninkeyga maadaama arrinta city ay ku adkaatay isaga iyo anigaba waxa aan ka niqaashnay qaabka aan kaga bixi karno waxaana ninkeyga uu ii sheegay dhahday in ay jirto islaan goobta uu ku shaqeeyo goob ku dhow ganacsi ku leh islaanta city dahab ay soo xirato dahabka city uu qiimeeyay haddii ay dahabka city iibsadaanna in lacaga badan ay ka heli karaan deentana isaga bixin karaan waxay dhahday aniga waa aan ku raacay ninkeyga qaabka iyo qorshaha wax lagu sameynayana ninkeyga yaa soo sameeyay waxaana uu naqshadeeyay qaab sidan ah
waxa aan sameynay dhacdo step-ka ugu horreeyay in maalinta islaantaniti aan qorsheysanay in aan dilno 26 Oktoobar muddo 3 maalin ka hor ah in guriga hortiisa aan ka qodno god ilaa iyo 10 feet gaarayo. Waxay dhacday deriska iyo dadku waa ay nala yaabanayeen xoogaa laakiin cidna nama aysan weydiinin waxa aan ku sameysanayno maadaama aanan nala ogeyn oo annagana warbixin aanan sheegin. Godka waa aan qodnay sidiisii aan ku dhaafnay. Step-ka labaadna waxa ay noqotay dhacday in ninkeyga maadaama dukaan uu lahaa waxyaabaha agabyada guriga lagu nadiifiyo kale in halkaasiti alaab uu nooga soo qaaday guriga aan soo dhiganay sidoo kalena daawooyin ayaan soo gadanay dhacday oo qofka aan ku sakraamin karno si aan danteena kaga faa'iidaysano aniga iyo ninkeyga. Intaasiti marka aan diyaarsanay ninkeyga maadaama islaanta uu qorshaha la damacsan yahay isku fiicnaayeen waxa ay dhacday islaantan waxa uu sameeyey walaal ayuu dhihi jiray xitaa waxa uu sameeyey dhacday in uu u tegay iyuu ku dhahay dhiil oo ganacsiya noo hayaa waxa markaa ganacsigaas haddii aan ka niqaashina noo noqon kartaa in nolosheena faa'iido badan aan ka sameyno inaan wada fiidiysanana maadaama ay habboon tahay guriga inaan isku aragnayaan rabaa halkaasiti igu imaaw aan ka wada niqaashno ganacsigaasina markaa qaabkaan kaga faa'iidaysan karno aan heshiisyo wada gaarno. Waxay dhacday islaantan booliska ay qabteen ee caabida ninkeyga maadaama intaasiti uu soo sameeyey islaanta waa ay ka ogolaatay maadaama ay is yaqaaniin guriga maalintaasiti aniga waa aan diyaariyey martiqaad yaan u sameeyey waa ay noo timid maalnimadasiti goobtii aan ku wada qadaynay sheeko xoogaha yaan galnay sheekadii yaa nala dheeraatay. Ninkeygana waxay dhacday waxa uu islaanta uu ku dhahay Anita Anita maadaama arrinta aan ka wada hadlayno ganacsiga muhiim ay tahay oo aan waxyaabo badan inaan ka wada hadlayno muhiim ay tahay caawa halkaaniti isaga hoyo berrito uun halkaaniti ka bax goobtaada shaqada sii aad anigana goobteyda shaqadayaan sii aada waa kaa guriga sidaasaytiye marka habeenkii ay nagula hoyatay habeennimadii markaa cashayaan diyaariyey dhahday cashadana qaybta iyada islaanta sitaan ugu talagalnay waxa aan ku darnay xoogaha daawooyin ayaan ku darnay cabitaankan waa ugu darnay sidoo kale cunadii markii wax yar ka cuntay cabitaankin ay cabtay waa ay dhacday oo qof xoogaha markaa suuxsan oo kale noqotay. Ninkeyga ujeedada ugu dambeeyay maadaama aan joognona waxa uu igu dhahday islaantan sidaaniti u sii jiifto aniga suuqayaan gaarayaa oo waxaan noo soo qabanaya agabyada hawshaaniti aan ku fuli lahayn haddii soo kacdana waxa aan samaysaa qudha midi kaga jar oo nolol yaba ku baxsanin. Ninkeyga waa uu baxay dhacday suuqayuu tegey wuxuu noo soo iibiyey 6 boorso oo plastic ah oo baca ah sidoo kale midi oo wax lagu jarjaro oo af leh weyn uu soo iibsaday cabaraan yuu noo soo iibiyey dhacday gurigii imaaday islaantii waa aan qalnay waa aan jarjarnay ilaa iyo 6 xubnood aan kala jarjarnay 6 boorso ee baca ah ayaan ku xirnay dharkeedana sidoo kale waa kula ridnay habeennimadii marka maadaama fiidka hor aan duugi karina waxa aan sameynay dhacday in dadku marka ay kala hoydeen inaan soo baxnay godkii aan ku ridnay aan ku duugnay sidaasaytii arrintu idil aan kusoo gabagabeyn oo deriska subaxda waxay usoo kaceenba godkii xalay qodnay oo duuganba waxa aan ku sameynay cidna nama ogeyn dhacday sidaasaytii arrinta kaga taqalusnay maadaama gaba islaanta aan dilnay waxa ay dhacday islaantan boorsadeeda markii aan baarnay islaanta anaga aan dilnay waxba dahaba kamaanan helin waa aan ku khasaarnay oo kale dilkaasaytii in aan sameynay. Ninkeygana maadaama weli lagu sii dhadhagan yahay waxa ay noqotay in uu baxsado oo 29 bishaba muddo 3 maalin hadda maadaama uu naga sii maqaydii sheegay sidaasaytii ku baxsaday dhacday arrintaanitiyo idil sidaasaytii ku dhacday ujeedada anaga aan u sameynana waxay ahayd falka sidaasaytii aan u geysanay. Booliska islaantaniti waa ay soo xireen baadi goob haddana waxa ay u galeen in ninkii ay soo qabtaan sida ay ku noqotaba inta baaritaanka ay ku jireen islaantan la dilay ehelkeedii ninkeedii cunugeedii waxa ay noqotay in boolisku waxoogaa dhaliil ay ku bilaabaan qaabka ay wax u baarayaan inay dhahaan ku qanacsanin oo kale CBI da qoladaasaytii dambi baarista noola gudbiyo si arrinteena markaa loo dhamaystiro sidaasaytii aan ku qanci karnaa ayay dhaheen isjiijiidka bacdi waxay noqotaba in loo ogolaado la dhaqolaha dambi baaristana kusoo biiraan si kiiskaaneti loo dhamay CBI da shuruudo kale haddana marka ay sii sheegteenba ehelka gabadha inta arrintaaniti ay socotay oo gorgortan ay ka galeen waxay noqotay inay dhahaan meydka ma gubeeno ilaa anaga markaa magdhow aan ka helno oo ninkii falkaaniti geysto isagoo aana la soo qabaninba
islaantan la dilay ehelkeeda waxa ay bilaabeen qoyskeedii in ay boolisku kula gorgortamaan ay dhahaan ma gubeyno waxaa samaysaan innaga marka waxaan u baahannahay magdhow sidoo kalena waxaan u baahannahay si aan nolol kale u samaysano in shaqo abuurna noola sameeyo boolisku waxay ku dhaheen CBIs waa idiin ogolaanay laakiin labadan kaloo magdhow inaan idin siino shaqo abuurna ay idiin sameyno waxaas annaga kuma jirno ma sameynin waa laga diiday waxa marka ay noqotay muddo 21 beri ah in ay ku gorgortamayeen dhanka qoyska islaantaniti la dilay inay dhahaan ma duugeyno ma gubeyno ugu dambeyn waxay noqotay in la gubo boolisku iyo qolyaha dembi baarista ee CBI-da kama aysan quusanin in raadin ay u sii galaan in ay baadigoobaan ninkaasiti meesha uu ku dambeeyey waa ay baadigoobaan inta baaritaanada ay ku jireenna waxaa markaa jirtay in islaanta la dilay ninkeeda warbixin haddana kale markaasiti uu keenay oo islaan saaxiiba ay la ahaayeen warbixin uu kasoo qaado u dhahayo waxaa islaanta siti ugu dhahdu dhahay nin guryaha ka ganacsado yaa ku lug leh arrintaniti oo kale oo keliya ninkaasiti aad raadinaysaane faaruuq kuma lug laha boolisku ninkaas kalena waa ay raadiyeen xafiiskiisiya tageen baaritaaniya teleefanadiisa ku sameeyeen wax warbixinna markaa waa ay ka soo waayeen waxaana marka ay noqotay in ninkaniti oo tuhunku ugu weyn uu ku jiro ee lagu magacaabo faaruuqi in ninkaniti booliska ay sii baadigoobaan waxay noqotay kaamirooyinka magaalada idil booliska baaritaan inay ku sameeyaan bal uun sidii ninkaniti warbixin xooga ay kaga helaan booliskuna ay u xaqiiqsadaan halka magaaladu uu kaga sugan yahay bal uun in goob ul kaamira ay u tilmaamto kaamirooyinka idil iyo boolisku baareen waxyaabaha kaamirada booliska usoo qabanayeen waxaa ka mid ah in habeenkaasiti 26 Oktoobar ninkaniti faaruuqi ilaa iyo dhowr dukaan wax ka iibsaday kaamirayay soo qabanayeen dukaan waxa uu ka iibsaday 6 boorso oo bacahaniti balastiga ka samaysan dukaan kale cadarayuu ka iibsaday meel kalena waxa uu ka iibsaday sidoo kale midi oo wax meydka uu ku jarjarayba boolisku intaasiti caddayn waa ay qaateen waxaana ay noqotay inay boolisku xoogaa ay u sii xaqiiqsantaba in ninkaniti falkan uu ka dambeeyey maadaama kaamirooyin ay soo qabteen gurigiisana sidoo kale laga hor helay meydka oo laga soo qodayba dhulka maadaama halka uu ku duugay boolisku baaritaanadoodii sii xoojiyeen magaaladu idil iyo baaritaano ka sameeyeen ilaa heer ay noqotay xitaa in ilaa iyo dhowr magaalo oo gobolkaniti rajistaan ka tirsan booliska baaritaano ay ku sameeyaan si gaar ah 2 magaalo oo la isdhahay ninkaniti waa uu ku dhuuman karaa xitaa baaritaano badan iyo boolis ka sameeyeen labadaasiti magaalana booliska wax warbixina kama soo helin waxa ay noqotay boolisku in raadintooda isaga jiraan ninkaniti inay raadiyaan haddii marka ay ku raadin lahaayeen xitaa taleefan ninkaniti maadaama wax uu sameeyey locationka maadaama uu iska qarinaye teleefanada iyo xogaa booliska iyo meelaha ay ka heli karaan oo idil uu ka cararo waa uu ka dhuuntay teleefankiisa waa uu bedeshay way adkaatay xogaa ninka in si sahlan ugu soo qaban karo laakiin boolisku mar walba waxaa dhicisay in baaritaanadoodu ay sii xoojiyaan oo qolyaha CBI-do kalena iyadana qolyaha dambaaristana tiradooda lasoo kordhiyo booliska lasoo kordhiyo sidoo kale kaamiradahana ay noqoto ilaa iyo sidoo kale magaalooyin badan oo waddanka city India ka mid ah in boolisku ay warbixino inay ka raadiyaan ay noqoto ninkan maalnimadii ku aadaneed 7 bisha 11 2024 magaalada city Mumbai waa magaaladiisa intuu ka baxayo meel magaalo kala tegay ilaa iyo dhowr meel 600 meel wax ka badan markaas u jirta halkaas boolisku waxay ka arkeen kaamirad ninkaniti oo goob tareenada laga raaco xilliga city u sii socda halka city uu ka agdhawaa ay bixeen booliska magaalada city Mumbai ay tageen raadinayay u galeen ugu dambeyn waxa u sahlanaatay inay gacanta ku soo dhigaan ay soo qabteen magaalada uu dhibka ka geystay dib ugu soo celiyeen Jadbur gobolka city Rajasthan waxaana ay noqotay in kiiskiisa ninkaniti baaritaano xooggan lagu sii sameeyo isagana markaan su'aalo la weydiiyo waxyaaba marka la hor dhigana waxay ahayd in la dhahay xayawaan maxaa u geysatay maxaa islaantanita u dishay wuxuu dhahay islaantan waxa ii sahlanaatuu dhahay in maadaama iyadoo kalsoonideedu uu ka faa'iidaysanayo waqti waxa is yaqaaniin 20 sano ka badan iyo is yaqaaniin 2 goob oo ganacsi isku dhow yeelahaayeen wuxuu dhahay islaantan dahab iyo kusoo xaragotaa mar walba oo faraantiyo iyo jijimo iyo sidoo kale qoorti maaragtay katiinada ugu xiran oo dahaba iyo waxyaabaha siitu idil marka aan qiimeeyey lacag badan ay ku kacayaan ayuu dhahay ninkan waxa inta siitu ku daru dhahay
aniga maadaama lacagta liigu leeyahay $13,000 kor ay u dhaaftay islaantan aan qiimeeyey dahabka ee ku raran waxa aan istusaba in haddii islaantan dahabkan aan ka dhaco lacagta deenka intaan iska bixiyo faa'iido haddana weli ii soo hari karto anigoo ka faa'iidaysanaya kalsoonidii inaan macaamiil waqti dheer nahay oo waxa aan ka faa'iidaystay inaan dhaho dhiil ganacsiya noo haya martiqaadna u sameeyo xaafadeeda markii aan geeyana waa aan dilu dhahay booliskuna waxa markaa ninkan maadaama ay ka shakisanaayeen oo islahaayeen bilow amuu dahabka ka qaatay islaantan waxay noqotay in baaritaan mar kale ay noqotay in gurigii dib ninkanita loogu celiyo la dhaho haddii islaantan aad dishay wax aad ka qaaday ay jiraan oo aad qarinayso noo sheeg waa la waday gurigii yaa la geeyey waxaa marka ay noqotay in ninkanita waxyaabaha islaanta city uu ka qaato idil marka banaanka lasoo dhigay ay noqotay waxau dhahay waxba kama faa'iidinba oo islaanta maalinta waa aan ku qaldamaba waayo markii aniga aan dilay boorsooyinkeediina aan baaray waxba kamana helinbo oo dahab maalintaas city ma aysan wadanin markii aan dilay kabacdina sidaas city maadaama aniga aan soo istaagay bannaan waxay noqotay inaan baxsado booliska warbixinta soo daabaceen waxay noqotay qolyaha dimi baarista xitaa in islaantaniti la dhaho kale marka la dilay wax dahaba ma aysan wadin maalimada city laakiin qoyska ay marka islaantaniti ay ka tirsaneyd ay aqbali kari waayeen arrinta city waxay noqotay inay dhahaan see suurtagal ku noqon kartaa haddiiba islaantii la dilay in maalimada city la dilayay dahab ma wadato haddana la dhahay boolisku iyo qolyaha CBI da warbixinta ay soo saareen kuma qanacsaniyay dheheen oo doodiyay keeneen oo hadal markaas su'aal noqon kartana waxay noqotay in dib la iska weydiiyo la dhaho haddiiba islaantaniti la dilay see macquul ku noqon karta haddana in la dhaho maalinta city dahab ma aysan wadanin oo waa iska gacmo marnayd arrintu waxay noqotay xoogaa in ay muran sii dhaliso waxyaaba kale ee boolisku haddana warbixin ay kusoo saareen haddana waxay ahayd in ay tuhno aan walow warbixin cad aysan u haynin oo kale inay dheheen laga yaaba in xiriir uu ka dhexeeyey islaantan iyo ninkan maadaama ay gurigiis ugu tagtay martiqaad halka city ilaa iyo habeenka ay la joogtay laga yaaba in xiriir uu kala dhexeeyey laakiin ma noqon warbixin lagu qanci karo oo warbixinta haddan bishan labaad 2025 ay soo daabaceen boolisku ay ku tilmaamayeen ugu dambeysay waxay dhaheen laga yaabay in labadanit qof macmiil ama qof dad marka xiriir ka dhexeeyo aad isugu dhow ay ahaayeen waa ay dhici kartaa sababta city in halkaas city ku tagtay tan dahabkana boolisku waxa ay ilaa haatan marka ku adkeysanayaan in islaanta dhankeeda wax dahaba maalimada city aysan wadanin oo ay noqotay in iyada marka la dilay kadib ninkanit waxba uusan ka faa'iidinba kiiskan weli waxa uu yahay mid hadalhayn iyo marba warbixino ay kasoo baxayaan qoyska dhanka islaantanit ka socdana doodo ay ka keenayaan mar walbo warbixinada iyo baaritaanada booliska markay ka soo saaraan laakiin qisadan waxa ka faa'iidi karnaa waxay tahay in dadka si kastoo adiga u taqaano in mararka qaar ay kaaga imaan karto haddii aaminaadaada ay ku badato in dadka qaar ay kaaga imaan karto khatarni dib ay kugu soo laaban karaan oo kale oo ninkan maadaama dhankaas qamaarka uu ku fooganaay oo ay la talax tagtay waxa ay ka tustay islaantan oo is yaqaaneen muddo 20 sano ka badana in xoolaheeda uu hunguriyeeyo kuna darso oo xalaas kaliya kuma uusan ekaanina waxa ay noqotay in caqliyadiisa ay ka tusto haddii xoolaheeda aniga aan qaato islaantan si aysan dib iigu soo laabanin waxa ii muhiima istusay in nafta gebi ahaanba marka uu dhaafiyo